dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay in dowladda itoobiya ay carqaladeysay wafdi uu horkacaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ka qeybgelayay shirmadaxeedka midooda afrika kaas oo lagu qabtay magaalada adis ee dalka itoobiya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdiqaadir dige oo shirjiraa-id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne xasansheekh iyo wafdigiisa laysku dayay in laga hor istaago ka qaybgalka shirmadaxeedka midowda afrika iyagoo carqalado dhowra ay hordhigeen ilaalada madaxtooyada dalka etoobiya hase yeeshee sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyn ay suura gashay in uu ka qaybgalo madaxweyne xasansheekh shirmadaxeedka midooda afrika isla markaana halkaa ka jeediyey khudbad dheer a badantaabanysay agaasimaha warfaafinta ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne xasan sheekh uu warbaahinta kula hadlay xarunta midowda afrika waxaana uu sheegay in ciidamada itoobiya ay is-hor-istaag ku sameeyeen una diideen in uu aado shirka balse markii dambe ay u suura gashay in uu raaco gaadiidka madaxweynaha jabuuti ha yeeshee si la mid ah madaxweynaha jabuuti iyo isaga ayaa laisku dayay in laga horistaago laakiin ugu dambeyn ay u suura gashay waa siduu hadalka u dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada cabdiqaadir dige midooda afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka geeska afrika wuxuuna ugu baaqay hogaanka ethoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab dowladda soomaaliya ayaa si cad u qeyxday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha ethoobiya ee la xihiira doonistooda badda soomaaliya iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka etoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta midooda africa waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda etoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u dooneysa ku xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna wuxuuna tilmaamay in soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya isla markaana dhantaalaya sharafkeeda umadeed iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay isku day securiti-ga dowladda etoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u golaan labada madaxweyne ee soomaaliya iyo jabuuti iyo wafdigii la socday madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan gurracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda etoobiya ku waqeyso xasiloonida gobolka iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa dowladda soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan midi ugub ah oo khilaafsan mabaadiida